wafdi ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta ayaa dadweynaha gobolka hawsa iyo balligubadle kala qayb galay maalintii lixaad ee ololaha doorashada madaxtinimada oo xisbiga kulmiye maanta u lahaa. Wafdigan ayaa intii ay safarkooda ku guda jireen deegaanada hoos imaada gobolka hawd sida gumburaha kala qayb galay munaasabadda dabaaldega ee muujinta cududda taageere xisbil xaakimka ku leeyahay guud ahaan gobolka hawd, waxaana markii ay soo gaadheen magaalada balligubadle xarunta gobolka hawd halkaasi kusoo dhaweeyey taageerayaasha xaakimka kulmiye, kuwaasi oo socod lugayn markii dambena ku soo maray shaaracyada waaweyn ee magaalada balligubadle, waxaana isugu soo biyashubteen goobta loo asteeyey inay munaasabaddu ku qabsoonta. Halkaasoo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisba xaakimka talada dalka ayaa ee gobolka hawd ay halkaasi kala hadlay boqolaalkii taageerayaasha ay isugu soo banbaxay sida u muujin lahaayeen cududda taageero oo ay waayeen xisbil xaakimka, iyadoona sidoo kale ay halkaasi ka hadleen cuqaal waxgarad iyo dhallinyaro. Wasiirada kala ah wasiirka madaxtooyada maxamuud xaashi cabdi, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka maxamed ibraahim aadan qabo waxaana yidhaahdeen isku soo baxan oo maanta ah maalinteennii lixaad aynu ugu diyaar garoobaynay inaynu cood ka siino musharaxiina muuse biixi cabdi. Waa maalintii lixaad wasiir, maalin walba dadkani saasay u soo baxayeen, waxa ay diyaar u yihiin inay maalinta codka u diyaar garoobaan maalinta codka 13 Noofambar. Ku qanacsanahay siyaasadda xusbiga, waxaan ku qanacsanahay ka deegaan ahaan waxqabadkii hore xusbiga iyo siyaasadda cusub ee xusbiga dhammaantood ku qanacsanahay. Wax badan baynu isla soo garanay, waxaynu isla garanay inaynu xusbiga kulmiye iyo musharixiisa muuse biixi cabdi dhisno. Soo sidaa maaha, isaguna maanta farteena ugu fiiqay waa muuse biixi cabdi oo ruux halgamaagi aad garanayseena ahaa. Runtii isu xisbiga usoo hogaamiyey soo dhibaatooyinka faraha badan uga soo baxay ayaa u markhaatiya inuu hogaamin karay qaran. Waa runtii waa nin laxajaalo badan ka hayso deegaankan. Ilaa xalay kolba igu soo celinaya, berri balligubadlaynu tegaynaa, gumburihii baynu sii maraynaa, waddadaynu maraynaa. Markaa runtii intii uu madaxtooyada yimina wax badan badan oo isbeddela ayaa ka dhaco deegaankana. Runtiisanahay dadka aqlabiyadiisu Soomaaliland aaminsan yihiin in kulmiye abaalkii guday, oo muxuu ku abaal guday? Dalkii baanu dhisnay, amnigii baanu adkaynay, horumar baanu samaynay. Kulmiye wuxuu ka duwan yahay xisbiyada aan xilka hayn ee caddaysimaha ee ciddada maraya. Xilkii qarankan baa saaran. Haddii dadku na naco aanu si haddaanu dadka si xun u maamullo oo cadaalad darro ku maamullo, ummad wayna nici lahay. Cidiba nooma soo baxdeen, muuse biixina lama soo dhoweeyeen. Muuse kulmiyuu ka mid yahay, waa haldoorkii kulmiye. Maxamed Tirike, wararka Bulsho TV, gobolka.